بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما انتين فرصة دوا شيء إن كلب كان دعوة رمضان كريم بريهم بقى أما ما المهن ودن بيه برا بلشة واحد لح وريجي سي ورقد وقرن نين مدحتو يدا أقاسم ياشا إذا كم دعوة الله إلى هذا بروفسور نجيب وقرن قرمد المدوبي سوى كعطان إياه إن قرمد المدوبي كعاوسو sidii ay dowlad goboleedyada bisha juun ugu yeeri lahayd shir ay isugu yimaadaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu. Haddii aan ku daadigo, waxay ka bilaabmaysay in uu isku dayo inuu sawiro in dowlad Soomaaliyeed aanay jirin oo dowlad tamar daran oo aan waxba qaban karayn oo uu yiri waxay ka dalbatay United Nationska inay dhexdhexaadiyaan oo isugu yeedhaan iyaga iyo dowlad goboleedyada. Boobe wuxuu illowsan yahay madaxda Somaliland iyo xisbiyadeedu inta goor ee ay iskhilaafeen ee international community uu dhex galay ee dowladaha jaarka iyo dowladaha caalamku isugu yimaadeen ayuu illowsan yahay. Ummaddu markay iskhilaafto dee hadday heshiin weydo waa la isugu imanayaa. What's wrong with that? waxay masajka adoon saarka inaad ka soo gudbisaa muxuu yahay xaaladda ay dowlad muqdisho dowladda federaalka ee waxaan joognaa muqdisho xaaladda ay ku sugan tahay shalay ugu dambeysay xasan cali khayre wuxuu dhexdhexaadinayay saddex wasiir oo dowladdiisa ka mid ah oo isku haystay sida looga warbixiyo cudurkan ku habsaday ee magaalada aadka u haya ilaahay ha ka samata bixiye waayo dad soomaaliyeed baa ku dhimanaya oo dan yar u badan oo aan kala fogaan karin oo aan daryeel haysan oo waxay cunaan aan haysan waan u soo ducaynaynaa. Waxaa jira xasan cali khayre ayaa saddex wasiir oo statement kala duwan sii daayay oo COVID-19 ku saabsan u yeedhay oo ma garanaysaa ayay la shiray oo la xisaabtamay. What's wrong with that? Ra-iisul wasaare wasiiradiisii statementna kala duwan ummadda u sheegeen oo u yeedhay oo la xisaabtamaya. That's accountability. Waa dowlad xisaabtamaysoo kala dambeyn iyo accountability ka jirto. Ma ogtahay Hargeysa madaxda joogtaa inta statement ee kala duwan ee ay COVID-19 ka sii daayeen wasiirka warfaafinta, wasiirka caafimaadka, agaasimaha wasaaradda caafimaadka ma dhegaysatay inta statement kala duwan ee ay sii daayeen? Miyaad aragtay cid ku xisaabtamaysa iyo cid accountable u ah ceeni taa weeyaan iyo dowlad la-aan iyo nidaam darro taa weeyaan? Ma hata aad xasan khayre cali khayre ku eedaynayso haddaad nidaam iyo dowladnimo wax ka fahmayso? Magaalada Jowhar dayuurad baa loo diray oo farxalkii iyo saabuuntii ay u qaaday kiradii laga qaaday dayuurad oo 20,000 ahayd ayaa ka badnayd 50,000 ee ay siday. Waxaad ku xigay Jowhar baa tiri waxaa loo diray COVID-19 wixii lagula tacaalayay xanuunka qaranka dunida halkeeyey ayaa alaab aad adigu tiri waa ilaa 5,000 qiimaheedu diyaarad 2,000 lagu kireeyey lagu qaaday. Waxaan uga jeedaa oo aad rabtay inaad soo bandhigto yacnii 2 qarasho oo isdaboolayno halkaana dee dowlad la-aan iyo nidaam xumo baad ka soo bandhigtay. Runtuna waxay tahay inaanad mas-uuliyadda dowladi leedahay waxba ka fahamsanayn. Waa waxa ummadda ku haysta Hargeysa ee kooxda afhayeenka u tahay si u dhaqanta waa si aad u fikirayso. Irbad qof lagu daweynayaabaa diyaarad lagu qaadi karaa haddaad dowlad iyo xilkeeda iyo mas-uuliyadda saaran iyo qiimaha qofka bini-aadamka aad taqaanid. Xaaladda uu dalkaasi ku sugan yahay dowladdaasi ku sugan tahay waxa ugu qiimo badan ee ummadi leedahay waa dhallinyaro, waa dhallinyarada Soomaaliya, waa dhallinyarada Somaliland. Labada maanta ay sheekadu dhex taalla dheecaankii waratada laga soo qaaday ee irbadaha lagaga soo tuujiyey ee laga soo guray ee laga soo ururiyey dhallinyaradii Muqdisho ubaxii Muqdisho uu ka qatan yahay oo derbiyaday fadhiyaan ubaxii Soomaalilandna intaa sidaa sida calalka loo luray oo lagu walaacsaday
ayaa lagu kaxeeyey iskuulladoodii iyo mustaqbalkoodii lagu baabiyey. Marka xamar ka degaan la soo dhaweyn iyo in yaroo faraguudkooda loo dhiibaa, dabeedna magaalada lagu sii daayaa, kuwii Turkiga la geeyey.